waxaan isku imaadnay oo rabnaa inaan wax yar oo kalimo ka sheegno oo daba joognaa wiilashii macallimiintii shalay Nairobi ka imaaday oo ku ogeenay inay Nairobi dugsiyaal ka dhigaan shalay wajeer imaaday ka hadlay arrimihii qowskii ayagoo ku hadlaya magaca culimada afka culimada ayagoo ku hadlaya arrimahaas ayaan rabnaa inaan wax yar aan ka dhahno arrimaha iyaga labada wiil oo shalay meeshaan ka hadashay oo ku ogeenay Nairobi inay dugsiyaal ka dhigaan waxay sheegteen inay ku hadlayeen magacii culimadii faay inay ku hadlayeen annagoo aan ka warqabin annagoon waxa waaya aan ogeen annagoo waxba noo sheegin sidaa darteed waxaan leenahay arrinta ay wiilisha jali ka hadleen arrin aan ka warqabna ma aha arrin aan la qabna ma aha waa arrin ay meel nooga dhaceen ay nooga gafeen marka annagoo weliba dareensan labada wiilo ayaga ah waa walaalahayn laakiin annagoo dareensan afka ay ku hadlayeen shalay inay af ay ayaga laheen ay ku hadleen warkaas aas yahay war la soo safri oo diyaarad la soo saaray aas yahay annagoo waxa waaya tuhmeyna waxaan leenahay raalligelin aan ka bixinaynaa ugaasiintii ay ku gafeen ayaan raalligelinaynaa waxaa kaloon u sheegaynaa dadweynihii ama dadkii dhagaystay idaacaddaas amaba warkii shalay wiilishaas ka soo yeeray dadka dhagaystay waxaan u sheegaynaa warka asaga ahay war laysla qabo oo culimmadii faay afkeeda ka soo baxay ama ay isku ogiin ma aha waa war ku kooban labada wiil oo shalay hadashay waxa way war ku kooban inaas yahay ayaan u sheegaynaa waxa way ummaddii weliba annagoo aaminsan khilaafkii yaroo hadda jira inay mid saddexaad ay ku soo kordhin rabaan oon meesha ku jirin mid saddexaad oo hadda ay raran yihiin oo hadda ay rimin yihiin inay ku soo kordhin rabaan annagoo aaminsan oo waxa waaye warkaas loo soo dhiibay annagoo aaminsanaa waxaan leenahay khilaaf iyo buuq inta hore ayaa nagu filin mid saddexaad iyo buuq saddexaad oo kalena ma qaadi karna waxaan leenahay wiilishii shalay idaacadda ka hadlay oo ugaasiintii u gafay ugaasiintii sabaynaan ku xiraynaa intii warkaa dhegaysatay amaba daawatayna waxaan leenahay warka asaga ahay war jira oo laysku ogyahay oo laysku raacsan yahay oo ka soo baxay afkii culimmadii faayga ma aha kama agdheeri walaalkay ra'yiga u dhiibtay waxaan daba haynaa ra'yigaas shalay ay labadan inay walaalahayna ay meesha ka sheegeen miidiyaha ayagoo aanan soo wargelinin ama aan la tashanin dadkii meesha ugu sii horreeyey ee bulshooyinta ay ka dhasheen khaasatan bahda ay la haybta yihiin ee wadaadadu ayagoona la tashanin talagelinin wax war aanay sheegin in laba nin ay meel iska istaageen ay yidhaahdeen proceska lix bilood soo socday waa arif macalin tire dib haloo soo bilaaba annagoo og arrintaas cid waxay u wakiilatay ama ay ku mathalayaan inaynan jirin waxaan galabta halkaa u fadhinaa in aan caddayno oo bulshooyinta reer wajeer aan u caddayno labada nin ee hadlay in fikirkaas uusan dhaafsanayn ayaga uu ku kooban yahay midnimadu waa muhim islaamnimadeenna ka hadashay diinteenna ka hadashay yadullaahi maca aljamaaca ayaa la yidhi ilaahay wuxuu la jiraa jamaacado marka in shaad la noqdo oo gooni loo socdo oo fidna la abuuro oo waxaan jirin iyo la raadiyo ma fiicno marka waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa mar koowaad iyo marka labaadba nimankaa walaalaheenna meeshaa idinkama jirto waad qaldanteen midnimada sidaa kuma jirto midnimadu waxay ku jirtaa in la tashado oo wixii dhaliil la tabanayo si hoosaa loo xaliyo arrin qows ka dhexayso in media aad geyshaan ma aheen idinka oo weliba magaaladu waa magaaladiinnii waad u dhalateen laakiin dad baa idinkaga soo horreeyay marka waa inaad la tashataan ahayd waxaan ognahay meesha ay ka imaadeenna in la beeniyey oo dhallinyaradii ay ka tirsanaayeen wadaadada ay dhaheen annagana ma mathalaan ayuu warqado soo qoreen oo social media hal soo geli saakay waad arateen annaganu taatu lamid un baan ka jawaabaynaa marka fikirkaas ayagu ku kooban yahay mar koowaad iyo mar labaadba lama qabno annagoo aan shaqsiyadooda waxba ka sheegaynin oo aanan ijaafaynaynin warka annaga intaas ayuu ku saabsan yahay shirkan hadaan ahnay culimmadii faay
waxaan la yaabnay clips ama cod ay soo duubeen nimin walaalahayna oo ay soo geliyeen idaacadaha media ay soo geliyeen. Marka waxaan rabnaa taas ayaan daba taagannahay. Niminkaas walaalahayna waxay sheegteen inay afka culimmadu ku hadleen. Kulli culimmadu ayaga laftooda waa culimmo, hase ahaatee waa laba shaqsi waxay ku kooban waayeen. Marka annaga waxaan leenahay warkaas war culimmo loo sheegay ma ahan, warkaas waa war ay ayaga soo hindiseen oo ayaga macnaha fikir ay madaxooda ka heleen waaye, ayagun baa isku kooban yahay. Runta annaga culimmadii haddaan ahnay waxaan ku jirnay khilaafkaas sida lagu xalin lahaa ayaan ku jirnay. Arrintaasna dhexdhexaad ayaan ka ahnay oo dadkaas khilaafka sidii lagu damin lahaa ayaan ku jirnay. Ciddina waxay leedahay marjac, ay leedahay ugaas, ay leedahay odayaal, ay leedahay. Runta haddii wax la xalinaa ma aha in macnaha media inta lasoo istaago wax laga sheega ma ahan, halkan kuma jiro. Marka annaga waxaan leenahay niminkaas kulley waa ay khaldameen. Haddii wax la xalinaana media laguma xaliya, oday ayaa xaliya, culimmo ayaa xalisa. Marka kulley waa nimin khaldameen. Annagana waxaan leenahay niminkaas shicaarka ama waraaqda ay soo qorteen ama codka ay sheegteen waa cod ay ayaga leeyihiin ma aha, waa cod culimmo ma aha. Marka dhammaan marka bulshada wajar waxaan ogeysiineynaa iyo inta daawanaysaba niminkaas inay macnaha codkaas askoodiyaas ayagu ku egyahay. Waad mahadsan tihiin qolada mediaga. Waxaan meeshan iskugu imaadnay si ay culimmada iga horeysa ay noo sheegeen oo inta ka sheegeen in arrinteena waxay daba socotay arrin shalay dhacday, social media lasoo geliyey, codna leh, qoraalna leh. Marka arrintii ah xoogaha saad arkaysaan culimmada reerka soo kacisay, culimmadan dhan markii isweydiiyeen cid ka war haysa ma laha. Wiilishan waa wiilil qaraabada ah oo reerka ah oo la garanayo, oo aan ku ognahay in ay xaafadaha Nairobi xaafad ka mid ah, dugsi qur-aan oo ku yaalla oo maasha Allah ay macalimiin ka wada yihiin oo hal meel wada baraan oo hal gruub yihiin. Khaasatan aniga weliba si fiican aan iskula shaqayn jirnay, gruubka maanta culimmada irshaad soo qoreen ayaan ka tirsanaa, ayagana aan ka wada tirsanaynay. Marka muddo bilo laga joogay xoogaha, dadkii irshaad waa badnaayeen, culimmada waa badnayeen, qaar Nairobi, qaar Garissa, qaar Wajeer, culimmada waa badnaayeen. Afartoodaas iyo in la eg ayaa gooni u goosatay. Marka xumaanna kumaan ogeen, fikirkaana fikir aan isla ogeyna maaha. Markaan iswareysanay culimmada meel kasta oo joogta, Beshify Nairobi joogtay, Wajeer joogtay, meel kasta dunida ka joogtay, in un afartoodaas labadii imaaday shalay oo meediyaha tagtay iyo laba kale oo magacooda soo raaciyeen, un arrin ku kooban ay noqotay xoogaha culimmadii magacii in ay saas ku fiicnaan aan istusnay, cidna madnimadada inay saas ku fiicnaan aan istusnay, xalka inuu saas ku jirin ayaan istusnay. Marka waxaan rabnaa in bulshoweynta reer Wajeer iyo muslimiintaba in arrintaas arrin cidda culimmadeeda khuseysa ay ahayn, laakiin wiilishaas oo culimmada ka mid ah ay arrintaas soo hindiseen oo ayaga keeneen, intaas unbaa jirta. Culimmadan uma dhamma, waa wax ayaga ku kooban. Anaga ma ogin in fakar asaga ayaga bis ka imaaday inuu yahay, in mid meel kale ka imaaday oo cidda midnimadeeda lagu carqaladeynayo inuu yahay ma ogin. Cid kasta waxaan ka codsanaynaa, ama culimmo ahaato ama professional la ahaato ama madax ahaato, in reerkan midnimo ay u baahan yihiin. Xoogaha hadda khilaafaa jira. Waxay ahayd ballanteenna in reerkan fariistaan, dad madax ay soo saartaan, kii soo baxana lagu wal kalsoonaado. Arrintii xoogaha wax yaraa ka dhacay, inta badanna waa la israacay, laakiin xoogaha khilaafaa ka jira. Kii asaga ay culimmada ku jireen say ku sixi lahaayeen. Marka haddii khilaaf saddexaad oo gacan saddexaad soo gasho, waxaan aaminsannahay inay dhib noo keeni, mana rabno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa walaalaheen inay meeshaas ku joojiyaan, intaas waa laga kabsan karaa. Inta dambe inaan isla wada qabanno,
culimada nafsiyada insha Allah ta'ala say inta badan istuseen in la isku noqon doono hal meel la wada fariisin doono wiilishaas iyo culimada dhan oo beelweynta kamid ahna is iman doonaan halkana wada raadin doonaan go'aankana uu ahaan doono go'aankii shalay ay ugaasiinta ay sameeyeen hadii wax ka soo noqdaan wax social media laga sheegay ma noqon doonto waxay noqon doontaa wax reerka suu taariikh u lahaa haddan ka hor way dhacday 2017 ayaa process aan amal lahaa jiray media lagu maxallinin hoos baa loo fariistay waa la dhameeyay si walaalnimo iyo wanaag ah lagu dhameeyay cid midnimada ku jirta tan insha Allah ta'ala wixii ro khilaaf ah jiro sida in lagu dhameeyaan aaminsanahay ma aaminsanayn in social media lagu dhameeyin doono marka waa mahadsantihiin ayagana inay waxa leen rabinaan aaminsanahay ka dhacday inta hor uma raaceyna laakiin inta dambe inay ka joogan ayaan ka codsanayna waxaan waafaqsanahay sidoo kale culimada maanta waraaqda soo qoreen oo irshaad oo kamid ah madalada culimada qaar cid qayb badan ay ku jiraan ay ka tirsan yihiin ayaan aad u taageersanahay ugaasiinta ayaan taageersanahay madaxda cidda meesha ay u badan tahay iyo wanaaga uu u socdo iyo inta wax karad ayaan taageersanahay marka reewajeerna waxaan ka codsanaynaa inay midnimada cid kastana ay sameyso annagana nagula taageero.